ugu yaraan 25 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay mowjado gantaalaha oo Ruushku ku garaacay magaalooyinka waddankaasi Ukraine, iyadoo Kiyevna sheegtay inay ku dhowdahay inay qaado weerarro ballaaran oo dib loogu qabsanayo dhulkii laga haystay. Weerarada lagu qaaday magaalooyinka Debron iyo Cumaan saacadihii hore, duqeymihii ugu horreeyay ah kuwa ballaaran oo muddo 2 bilood ah Ruushku ka geystay waddankaasi Ukraine. Dabdamiska ayaa la tacaalaya dabka kacay qaar ka mid ah guryaha ku yaala, kuwaasi oo gantaalaha Ruushku ay ku habsadeen. Bartilmaameedka ayaa ahaa magaalada Cumaan, waxaana shaqaalaha gurmadka ahay isku dayayaan inay ka soo badbaadiyaan guryahaasi ay gantaaluhu ku dhaceen, dadka uu ku burburay, iyagoo raadinaya qaar nool iyo kuwa meydadaba. Ugu yaraan 23 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay halkaasi, oo ay ku jiraan 4 caruura. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa baadhaya meydadka, iyagoona ku guraya qalabka gacanta ee lagu talagalay. Waxaa la sheegay in aanu qofna ka badbaadin. Guud ahaan dadka halkaasi ku jiray oo lagu qiyaasay 18 qof. Dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine ee Ruushku ku qaaday ayaa marba mar ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana soo kordhaya burburka iyo gantaalaha duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku ku hayo waddankaasi Ukraine. Saraakiisha waddanka Ukraine ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday khasaaraad ballaaran. Dagaalka waddanka Ukraine Ruushka ku qaaday ayaa waji kala yeeshay, iyadoo ay iskaga soo horjeedaan waddanka Ruushka iyo wadamada reer galbeedka oo garab siinaya waddankaasi Ukraine. واو اسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.